مرايها شركه هدف شيل جروب عبد الرشيد محمد سعيد وعاله كقيب قلي مناسبه لو قبطي ارضي كقلم بدلتي جامعه ارمس يونيفرسيتي مقاله هرجيسا هيا وحوسي هذا غو ديراده تابغلنت على بورك كناعسيا يو سيده كل توله مالكشيغا تعليتو وين ودوغنا هي وليقد ما دماته وين الوضع نروشو دم بعين كاسا ويس بدليسا فراد وسعريسا تكنولوجيا اس بدليا aqoonta isbedelaysa sida shalay wax u eegaysay barito way ka duwanaanaysa marka dhalinyaradaas rag iyo dumar bale waxaynu ilaahay wareejinaynaa in nolosha cusub ee u guurayaan ilaahay u fududeeyo waxa aniga maanta la weydiiyay inaan ka hadlo maalgelinta iyo ganacsi abuurka gaar ahaan dhalinyarada quseeya waxaan jecelahay inaan dacwad mushtariga kale wadankeena xuso gaar ahaan kuwa wadanka ka aasaasmay oo inta badan dadku aanay ka hadlin sababtan ganacsiga u xusaya waxa weeyaan in dhalinyarada maanta halkan joogta ay ogaadaan in sida kuwaasi u guulaysteen inay u guulaysan karaan waxaa jira nin la hagiri oo wuxuu ka bilaabay banjarle banjarle waa garanaysaano waa taayirada qofka banjar gareeya maanta wuxuu leeyahay intaas oo spare parts oo wadanka ku yaala ganacsigaas uu galay qasab nasiib qayb buu ka yahay laakiin dadaal iyo shaqo abuur iyo inaan habeen iyo maalin seexan ayuu ku abuuray waad noqon kartaan haddaad doonaysaan bisniska mid la mid ah adduunka waad aragteen waxaa jira kambariyo gawaadhidu markay kaa xumaadaan waddada kaa qaada oo maxaa la yidhaahdaa ee baa la yidhaahdaa qaar badan la mida waa maqasheen waa bisnis gaarkiisa u ballaadhan macnihiisu muxuu yahay banjarle waa gaadhi fadhiistay oo taayirkiisa laga bedelay oo ama la jiiday oo ama la sameeyey waa uu samayn kartaa mid lamida kaas berber korodanka uu jaamac ka hadlay wuxuu u baahan yahay banjarlayaal buu baahan yahay waa fursad uma baahna inaad qurbo qabatid waxaa ku xiga caalami najax hal gaadhi uu ka bilaabay meel kiraa uu ka bilaabay maanta waa shirkadaha ugu waaweyn ee gawaadhida dadka bara waa laga yaabaa dhalinyaradiina jaamacadda joogtaa in aad gawaadhidiisa ama barateen ama aad baran doontaan isagay qaarkood la midna way jiraan gawaadhida uu dadka barayo waa wax nolosha qof walba ku xidhan inuu gaadhi barto rag iyo dumarba waa bisnis wadankiisa ka bilaabay mid maaha uu qurbo kala yimi middaa mid lamida baad samayn kartaa ama kaba sii fiicanba oo baahidii dadka ku salaysan waxaa jira dad ka bilaabay biyoolayaal oo maantana bilyaneersa biyoolo waa garanaysaa ma filaya waxaa jiray dad biyoolayaala oo gacantooda ku riixa biyaha biyihii ilaahay haata waa loo baahanyahay ilaah intaynu noolahayna waa loo baahanyahay maxay tahay waa fursad mar walba jiraysa siyaabay u kala duwanaanaysaa laakiin way sii noolaanaysaa qofkaa biyoolaha ka bilaabay mu odhan ma bilaabayo kamu xishoon mu odhan reer hebel baanahay biyaha ma riixo inoo sidan iyo sidan maaniga laygu arkayaa waxan iyo waxan mu odhan biyuu ka bilaabay maantana lacag badan buu haystaa goolkiis buu gaadhay waxaa jira dad ka bilaabay dilaali inay noqdaan darawalin inay noqdaan iyo bisiyo yaroo yaro kale oo maantana noloshooda qayb badan gaadhay waxaas oo dhan waxaa idinku sheegayaa london idimaan sheegin maraykan idimaan sheegin yurub idimaan sheegin waxa waddankiina ka suurtagal baan idin sheegay markaan dhalinyarada la hadlayayna waa suurtagal waxaasoo dhan qaar kasoo ka sii fiican ama ka sii wanaagsana waa fiican tahay macnaheedu maaha guushaada inaad maalin keliya gaadhaysid guushu way siyaabo badan tahay
waxyaabo kun qof inay fadhiyaan kun ka qofiba wixii aad doonaysid bay wada doonayaan inay guulaystaan bay doonayaan inay caafimaad wanaagsan helaan bay doonayaan inay waxbarasho fiican helaan bay doonayaan laakiin maxaa lagu kala duwanaanayaa mararka qaarkood dadaal aad baan ugu faraxsanay markii dhakhaatiirta la dhaarinayay dhakhaatiirta waxaa lagu dhaariyey dadka u sinno cadaalada ahow dadka been ha u sheegin rikoorkooda cidna ha u gudbin ayaa lagu dhaariyey qof walba oo doonaya inuu guulaystaa dhaartaa mid la mida baa ku saaran markaas bay dadku ku aamini karaan markaas maa dadka cadaaladu noqon kartaa markaas maa dadka u shaqayn kartaa markaas maad guulaysan kartaa haddii alla ka dhigo walaalyaal dahabshiil sidaa uu walaalkay xuseen u sheegay mar walba annaga waxaan u adeegaynaa ummadda wixii shaqo abuure aanu la qaban karno waa idinla qabanaynaa mar walba waan jecelaynaa dadaalkiina ku culayska saartaan saa shaqo u abuuri kartaan dawladii inuunbay qaban kartaa adduunka ganacsiga iyo private sectorka ayaa qabta iyagaa shaqo abuura waddamada ugu waaweyn adduunka waynu garanaynaa maraykan dawladdu waxay ka qabataa wax kooban ganacsiga iyo maalgashiga waxaa qaybka ah waa private sectorka waxaa kaloo qayb ka ah hal abuurka inuu qofku dadaalo waxaa kaloo qayb ka ah inuu qofku financing helo financingka ama lacagta siyaabada baa lagu helaa qasab bangiyada waad ka dalban kartaa laakiin waxaa kaloo qayb ka ah in dadka ishraako galaan in wax laysku darsado waxyaalo badan baa jira aad qaban kartaan oo aan u baahnayn wax badan adag ha ka warwarinaa horow socda.